هذول يوم يصدح صدح شربان الشرح اليوم قدومي بالمان كان سيها يسونه قليل ما كان سوى صار لابد يتروى يقفوهيني وحن قوة قاطور كيوم مسلم تشوقه وكوسي قحلها جغيني يسعين سروه وحن قوة دائم وكسوه بوصيه هذول يسوح يتي هذول ما تبلش سوى سعروه واتك عالمين أنا صباح يبقى اتك عالم الهي القداني ما انت هيديك فهم من الجوهر بريئة الجوهر يدعى واضحة أرشي لنا معاكو درستين ما ننتي لدقانا نيو ناتكتين نيو كهذا الشيء إذا ما دمنا كهذا الشيء صوتي نعدبه لهو صوت شنينا ولا ليال ما انت وقتين dalkeen maanta halku marayo adigeen waa oo halku marayo quraan ka sheegay maalintii jaamac raaceen inantii soo la bixinayo aan beeri waxaan ka baqayay inaga xafladda ku jirna kuwa ay halka ka ilaayna qabsadaan ka baqayaa aan beeri waa aragtay ma xaq ah wala hadlay qof walba dalka dibaatee ka taagan iyo waxina hor yaala ka hadlay ma jiro midba meel uu ku dhuftay waxaa halka muuqatana inaynu ummadeena inteena maanta laban ee saddexa koob wax cuntaa shacabigeena inaanay ka walheyman uhayaan waxna shacabigeena maanta waxa uu xalaalaa xaaraanta xaalada waqtiga uu xalaalaa waa xalaalayaana ma jiro halkan waa laga hadlay siyaasad baa laga hadlay cod baa laga hadlay ya markaana waa dhaqaaqay hada sheewaa ka hadlayaa horta markii hore waxaan ku ogaa duur kiroob musalad joogo oo kursi gaxday ajiril iyo sidii suuwe waxa uu dayn ka soo qoonsay marka ma qof uu yimi baa booda maanta bixradii si uu ka soo horjeeday bariga gudoomiyaha ka dhigay uu ka soo horjeeday halkana waxa uu qabtaa diyaarow nibaad ahda soo baxay oo taa markay garxaj noqotay ciidda gaaray sultaankina anaga oo ka sameeyay hadda guddi ogaan caaqilabada anaga ka sameeyay laba marka hadda hadda taa keentaan habar jabay iyo sidoobaan aad hadda qabyaad ku qaybidisa oo garxaj leedihiin dara xaqul hoos garxaj sultaanka yar ogaan taa waraa waalay adoo yoon sadax jeerbaan isharaxayo gudoomiyi baarlamaan kan siiya isagoo oo qaleen ma ka soo saaray labadii jeer way ka fogeeyeen abaa ka soo xitay hadda maanta dhexe soo saaray wayno waa dagaalmeen ana soo baxay bal dagaalma ilaahay ay ku daaliyo waa kaasi ana soo baxay ilaahay kariibe bal habeen iyo sheey marta la halkay sa dagaal kariida afar iyo sagaashii dib aan ku raayay ku waxa wax lagu ordan ma waxa lagu kaameen garay ma aha haddaan dhinne waan dagaalagna wax dadka ku yiraahdo ma abar jiclana maxaa ku darsateen maalintii dagaalna niyo ma tagteen niyo ka hadal shaqiida ma dhan ka hadal sheeg sootiin cabdi wala hawo soo tashanina waxa la tiriisa maalintii habar yoori habar jiclada iyo tiri codka la siiyada laba kun iyo tobankii wax jiraaheen mudmudeed waan ku hogeeyay dowladuma isku ma hogeeyay maanta idinka waxa faan baan isku hogeeyay bariyay isku hogeeyay dhaha waa waxa waxa weey ka daaya arunta waxaan la imanaysan xadaaya qoladiina habar iyo nisii ciidda gale habar iyo nisii afar taaban ciidda gale ee masruufka siisan ma metaraan ciidda gale ana ciidda gale metara taawgaad habar iyo ogaad taawgaad ina hadda ku lama u qaraan metara waxaan noqon ta qabi saawgaad walaalaya yaalla idin beel idin sheeg yaalla idin sheeg waa qabi yarada ka daaya umad waxa u baahan wax waxa soo ciirka qabtay halku doorto maxamed caashi waxa soo qabtay lagu doortay waxa saa loo nooliya laga doho maxay qabteen ilaahay baa isku daayay yaa maxay qabteen imma kana waxa baa soo socda oo weeyd ila socdaale hoowada doonta dadka doorisa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa dr muzaay maxamed ku soo dhawaada shifa pharmacy halkan waxaan adeegi ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran clinic madina medical clinic oo ku yaalo jigjiga mall wadada caanka oo Lake Street aan adeegidahayna waxa kamid ah delivery aan sameynaa oo xaafada guriga lagu geynaa daawada
dadkan awoodin inay farmasiga ay imaadaan aan waxaan sameynaa travel medications dadka safraayo dawooyinkooda oo complete ah vaccination dhakhtarkaaga la shaqeynayna insha Allah aan wixii ma aragtay caafimaadkaaga iyo dawooyinka ku saabsan aan oo complete ah helaysa convenience ka helaysa halka Shifa Pharmacy waxa kamid ah clinic oo nagu dhagan oo Soomaali ay joogan oo luqadaada ma aragtay aad waxalba ku helaysid oo nextna pharmacy ku dhagan oo aad iimaaneysid adona ma aragtay dhaqtarka wali ka dhamaanimo daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo marmar waxa dhacdo adoo clinic joogtid daawooyinkaaga inta lagu diyaariyo adona ka dhamaanin dhaqtarka daawooyinkaagina hore u sii qaadatay hadda lacala ka tagtid delivery ga san leenahay marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.